waxaa maanta laga dhagax dhigay xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa iskuul cusub oo magaciisa la yiraahdo Al Mustaqbal Modern School kaasi oo xarmo ku kala leh magaalooyinka Berbera iyo Burco waxaana soo dhaweeyay iskuulkaasi cusub ee maanta la dhagax dhigay dadweynaha xaafadda Hodan Hills xaafadaasi oo aan lahayn wax iskuula waxaana ka soo qayb galay munaasabadii lagu dhagax dhigay iskuulkaasi wasiirka wasaaradda dastuurka محمد حاجي آدن علمي وزير كحجانك وسارة وحبرشدة عبد القادر محمود الشيخ مامولها دوسيدة المستقبل مودرن سكول عبد الله داهر جامع حلبان عباس آدن علي أو كتر سن حلبان هذا قلها ديجان كعاصمة هرقيسة وجاس حسين حاجي جيل أبو كر يوضياش حافظ هذا نيس ويجو سود ويجي سكول كاسي لقدر حد حافظ داسي وورين ماملها جود دوسيدة المستقبل مودرن سكول عبد الله داهر جامع أياك ورمي وحياها ودون يينو دوسيجني هكسنيو سوسو صاروا أرضي تيله ماملها دوسيدة المستقبل أو كهذا أيا farxad weyn inoo ah dhammaanteenba in maanta wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka dastuurku halkan ay dhagax dhigi doonaan iskuul casri ah oo laga hirgelinayo bariga magaalada Hargeysa gaar ahaan xaafadda Hodan Hills iskuulkaas oo magaciisa la yiraahdo Al Mustaqbal Modern School runtii waa guul weyn oo dalka gaar ahaan xaafadan aynu hadda joogno ee iskuulka laga hirgelinayo wiil weyn oo u soo hoyatay weeye iskuulkan insha Allah taala waxa uu ka koobnaan doonaa dhowr qaybood qaybta primary and intermediate school waxa kale insha Allah taala isagana laga hirgelin doonaa qayb secondary school ah waxa uu yeelan doonaa mustaqbalka qayb boodhan ah oo ardaydu hadii Ilaahay yiraahdo ay hoy ahaan u degi doonto oo maaragta tarbiyada lagu siin doono iyo aqoonta akadeemiga ahba iskuulkani waxa uu ka mid yahay iskuulada waaweyn ee Al-Mustaqbal dalka Soomaaliland ka jira goboladiisa sida markaa Burco iyo Berbera iyo Hargeysa oo maanta aynu joogno geesta kale waxa iyaguna halkaasii ka hadlay xilibaan Abbas Aadan Cali oo ka tirsan xilibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa iyo ugaas Xuseen Xaaji Geela Bukor oo iyagu soo dhaweeyay iskuulkaasi cusub ee xaafadda laga dhisayo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay aad dawanu soo dhaweynaya hirgelinta secondary-ga iyo intermediate-ka halkan goobtan taagan laga abuurayo bariga Hargeysa waxay ahayd meel aad bay uga dambaysaa marka eegta magaalada dhiciidada kale oo lahayn secondary lahayn ereedan aynu joogno dhami waa markii ugu horeysay ee waxba ka bilaabmaan secondary intermediate wada socda in aad baan soo dhaweynaya aadna way mahadsan yihiin waxaana filayaa wixii ka dambeeyay in la iska dayan doono oo ayaga ka sii kobci doonto soo dhawaada dhagxadhiga in maanta dhagxadhiga in iskuulkan aad u barakayno aan ku rajeenayno inuu noqdo iskuulkii blog xaafadan ayaan ku soo dhaweynay wasiir ayaguna halkaasii hadalkiisa kala daba qaatay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda dastuurka waxaanay soo dhaweeyeen ahmiyadda iskuulkan uu leeyahay bulshada kala duwan ee ku dhaqan xaafadda Hodan Hills runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan imaado goobtan oo intaan soo soconayba aan aniga wasiirkuba eegaynay iskuulada ka dhisanaya tiradooda inaan maanta iskuulka dhagax dhigno cusub المستقبل مودرن سكول runtii magaciisa ka garatay waxaan islaahay in ilaahay ka dhigo magacaana u qaado Al-Mustaqbal horena uga dhisnaa Burco iyo Berbera maantana Hargeysa inuu kiisii Hargeysa dhagax dhigaynaa waynu u baahanahay in iskuuladu inoo bataano meel aan aqoon lahayn ee waxa ma jiraan waa wax lagu farxo in la isugu yimaado goob cilmi iyo aqooneed oo ay iska kaashanayaan xukuumadii iyo shacabkii iyo dhamaanba bulshadii Soomaaliland sidii ay kubcin lahayd waxana kamid tahay astaamaha horumarka marka ummad iyo dal aqoontooda ay korodho aadamahuna sidaynu wada ognahay waxba isma dheera ee waxa uu ku kala hormaray waxa weeye oo kaliya aqoonta weey diinteena iyo sharciyadna aad iyo aad bay uga warantay hal yastaqul hal yastawi alladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun ويسميه النسمة كوه حكرنا يي كوه حكرناين إن أمدنا أي وحكرتوا أي قوانين يلاتو وحويان وحكوا حدا هرمركنا الدنيا يك آخر الله بضبا سيدا دراديد aad baan ugu mahad celinayaa dhamaanba intii iska kaashatay inay saaka sidan oo kale u dhacdo aan halkan dhagax dhigno ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay iskuulku magaca uu leeyahay iyo xaafadan waayeelkeedii iyo xildhibaanedeedii iyo ugaasyadeediiba ay aad iyo aad u soo dhaweeyeen in badanna ku fara adeegeen in dhulka danta guud uu noqdo dhulkii ay ugu tala galeen waxbarashada inay tacabkoodii iyo midhahoodii maalaan mustaqbalka dhow ayaan taana ilaahay ka rajeynaa ugu dambeyntii waxa si wada jira iskuulkaasi u dhagax dhigay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada wasiirka wasaaradda dastuurka maamulaha dugsiyada iyo masuuliyiintii munaasabadaasi ka soo qayb gashay xamse jaamac xuseen xamse awowo star tv hargeysa.